gudoomiyaha dalada ay ku mideysan yihiin culimada gobolka Waqooyi Bari ee loo soo gaabiyo subkiin Dr. Aden Yunis ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada Qur'aanka in caruurta lagu dadaalo anaka waxaan haynaa in qofka adduunka ugu khayrka badan uu yahay ugu fadliga badan uu yahay naarta Ilaahay uu ku karinaa uu yahay Ilaahay caafimaadka uu siinaa uu yahay wa nunazilu min alquraani ma huwa shifaa'un ay quraanka waa isku tufaa hadii aad jirta waa daawada waa quraanka hadii aad caafimaad qabto waa quraanka hadii aad xoolo rabto baraka rabto waa quraanka hadii aad guur fiican rabto waa quraanka hadii aad darajo rabto waa quraanka hadii aad janno rabto waa quraanka soo wayna isla fahanna in uu yahay quraanka wax kasta inuu keenay maaha daraja maaha maal maaha power maaha diyaarada waana hortaas isla fahan misla fahan intaas saas waana isla fahan in uu yahay hadaad pilot tahay waana quraan kor ka hays hadaad politician tahay waana quraan kor ka hays hadaad darawal tahay waa quraanka waana kor ka hays hadaad tahay nin oo madaxweyne waana quraan kor ka hays hadaad tahay macallin dugsi macallin iskuul waana quraan kor ka hays hadaad tahay anything businessman hadaad tahay quraan waana kor ka hays soo quraankan asaga jannadana waad ku gali xoolihi buu keeni ilmihi fiicnaay buu keeni xaaska fiicnaay buu keeni maalka fiicnaay buu keeni wax kastuu keena jaamicu kullu shay wa xaafid kullu al-ashraar anka shaydaanki buu guriga ka bixini because quraanka markii guriga lagu akhriyay shaydaan waa waxaad arkaysaa gurigi washmeen baa la dhigi askar baa la dhigi salsalad baa la dhigi wax kasta lagu sameeyin laakiin gurigi quraanka lagu akhriyay salag uma baahna boodgaad uma baahna qori uma baahna soo waa inaan isla fahanna waxa ku waaridayna maxay yihiin war haddii quraanka uu ku waaridayna akhri quraanka uu ku waaridayn akhri quraanka jannada uu ku gelin akhri quraanka awlaad fiican buu ku siin akhri quraanka maalkiiba badani akhri quraanka shaydaanka buu xiri dhanka kale sheeqaadan Yunis ayaa kula dardaarmay dhalinyarada guurdoonka inay xoog saaraan gabdhaha quraanka kariimka xifdisan ama quraanka bartay halka waalidiinta uu ugu baaqay in wiilasha guurka loo fududeeyo arin waxa jirta marka inaan isla fahanno kala ah oo mafhuum kala ah oo inaan isla fahanno oo mujtamaa especially dhalinyarta zamankan joogto oo guursanaysa ayaan rabaa inaan baaq u fidiyo maxay yeelay mowqiciga wuxuu keenaa waxaas kulli wax kasta oo mujtamaa taabana inaan ka hadalno waxaa jirta isfaham darro ah nolosha noloshii waxaa ka jirta isfaham darro khaasatan wiilka markuu guursanaa waa in lala taliyo oo la fahmo qofka aad guursanay waate qofka aad guursanay maaha gabadha iscadaysay maaha qofka aad guursanay maaha gabadha maal kale qofka aad guursanay maaha gabadha akhrisad maxallihi jiray qurax maxallihi jiray quraxsan qofka aad guursanay maaha mid aabahad u maal kale qofka aad guursanay maaha qofta sifaad kaas leh qofta aad guursanay waa qofta kitaabka Ilaahay kor ka haysa waa kuwan kitaabka Ilaahay barteen kitaabka Ilaahay kor ka qaateen war waa maxay jannada adduunyada iyo aakhira ka fiican in cunugaada uu dugsi ka imaado markuu dugsi ka imaado hooyadiisa ay dhahdo kaale hooyaan ku dhageystay iyadoo jikooniga ku fadhido gambirka ku fadhida hooyo uu igu akhri aan ku dhageystay oo u saxda oo cunugi oo kitaabkiisa kor ka haya oo cashirkiisa iyada ugu soo baxay oo macallinka markuu u tagayba ka sii baxay quraanka oo macallinka la yaabay jannada ka fiican oo adduunyadan taala maxaa waa Ilaahay leen ku dhaaray tayb wiilki waa miskiin waa faqir laakiin quraanka Ilaahay uu kor ka haya dugsi u dhigana asagana gabarta ma aha loo fududeeyo maadaama kitaabka Ilaahay uu kor ka haayo oo xaafid yahay kitaabka Ilaahay kor ka haayo maskiin uu yahay macallin dugsi uu yahay gabarta ugu qaalisan oo aabahad u sharafta leh in la sii weystaahila maxay yale waa ninka ugu fiicnaay nin asaga dhamaalaba kitaabka Ilaahay xambaarsan waa in loo fududeeyo wax walba si kastaba ha noqotee culimada ayaa waxay inta badan waalidiinta ay kula dardaarmayaan in xoog la saaro quraanka kariimka barashadiisa iyadoo waalidiinta inta badan lagu dhaliilo inay xoog saaraan waxbarashada maadiga Cabdiraxmaan Muawiye warbaahinta sta ismaamulka wajir